kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: Axmed Madoobe oo wafdi culus u diray gobolka Gedo iyo dood ka taagan meesha ay ka degtay diyaaraddii siday wafdigaasi; Imaaraadka oo olole xoogan oo ka dhana farmaajo ka bilaabay Nairobi; Ugaaska beesha Mareyxaan oo caddeeyey dowladda farmaajo inay tahay tii ugu wanaagsaneyd abid wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre; Gabar la dhalatay Cali Khaliif Galeer oo soo dirtay fariin qiiro leh oo la xiriirta geerida walaalkeed; Heesad ka dhalatay agaasimaha madaxtooyada Jubbaland oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho; iyo macalin dugsi qur'aan oo ku kufsaday Muqdisho gabar 7 jir ah oo ardaydiisa ka mid ahayd. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 12ka bisha Oktoobar 2020. Warkii oo dhan aynu ku horeynay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wafdi culus waxa uu u diray qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo dood ka taagan halkii ay ku degtay diyaaraddii siday wafdigaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamed Cabdi Kaliil ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiir dowlaha ayaa kulamo la qaatay maamulka degmada Ceelwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada, wuxuuna ka xaal wareystay degmada iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira. Wafdigan Jubbaland ay dirtay ee gaaray gobolka Gedo ayaa la sheegay in la doonayo sidii arrimaha doorashada xildhibaanada federaalka ay u fududeyn lahaayeen, islamarkaana Axmed Madoobe uu maamuli lahaa doorashooyinka ka dhacaya qaybo ka mid a gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowaan furayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ay caqalad noqon karto haddii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sii sugnaadaan gobolka Gedo, halkaasna doorasho aysan ka dhici karin. 16 kursi ayaa loo qorsheeyay in garbahaaray lagu doorto, laakiin waxaa Axmed Madoobe uu shaki geliyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo horjeedo in Jubbaland ay maamusho guud ahaanba howlaha doorashooyinka marka loo eego heer federaal oo 7 soo socda si rasmi ah u bilaaban doona. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa abaabul xooggan uu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku shirsan Sheikh Sharif Sheikh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale siyaasiyiinta Nairobi ku sugan waxaa ka mid ah Sharif Xasan Sheikh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo siyaasadda Soomaaliya miisaan culus ku leh. Dhammaan kulamadan ayaa leh kuwo markaasi u muuqda in si gaar ahaaneed ay uga dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta ayna uga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ololihiisa doorashada iyo in mar kale kursiga uu dib ugu soo laabto. Warar hor dhac oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in dhinacyadan oo is arkay ay iska wareysteen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo ammaanka. Siyaasiyiinta ayaa isla gartay inay dejiyaan qorshe looga hortagayo mid uu damacsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah in saaxiibadiisa siyaasadda Soomaaliya ay ka caawiyaan sidii talada mar kale dib ugu soo laaban lahaa. Sidoo kalena siyaasiyiintan ayaa waxaa la ogaaday inay yihiin kuwo dakhli badan ka heli kara dhinaca Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu maalmo koor ka soo laabtay Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulamo xasaasi uu kula soo yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Sidoo kalena sirdoonka Imaaraadka Carabta ee qaaradda Afrika ayuu kula kulmay magaalada Nairobi, gaar ahaan hoteel ku yaalla Jomo Kenyatta ayay degan yihiin khubaradaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhiggiisana waxa uu la kulmay xubno muhiima oo uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas iyo mas-uuliyiin kale, laakiin Cabdiraxmaan ayaa ka cudur daartay inuu la kulmo Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa ka mid ah dadka abaabulka xooggan wada Imaaraadkana isku dhiibi doona 7 soo socda sida xog aynu helayno aynu ku ogaanay, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taageero ka helaya dhinaca dowladda Qatar ayaa u muuqda inuusan dheg jalaq u siin doonin
lacagaha imaaraadka ay ku bixinayso guud ahaan dadka diidan in madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo talada uu ku soo laabto ugaaska beesha mareexan ayaa waxa uu sheegay in dawladda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ay tahay tii ugu wanaagsanayd wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dawladdii uu hoggaaminayay allaha u naxariistay maxamed siyaad barre ugaaska beesha mareexan ugaas maxamed weli sheekh axmed nuur ayaa aad u ammaanay dowladdan uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isagoo soo bandhigay sifooyin ay leedahay oo dowladihii dhexe ee maxamed siyaad barre kadib ay dowladdan tahay tii uga awoodda badneed ee soomaaliya ka hana qaada waxa uu sheegay in dowladdan oo kale aysan dalka soo marin tii kacaanka ee maxamed siyaad barre marka laga reebana uu yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ninka ku soo xiga ugaas maxamed weli waxa uu soo tiriyey lix sifo oo sida uu qabo u gaar ah dowladdan uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana kow ka ah saddex sano iyo lix bilood ra-iisul wasaare shaqeeya dowladdan ayaa laga arkay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee soomaaliya ku dhowaad afar sano dowlad mushaarka si toosa u bixinaysay iyadaa laga arkay ay yiri qodobka saddexaad waxa ugaaska uu ku sifeeyey maxamed siyaad barre kadib dowlad qable oo ninkii u n ka wakiilka uga ahaa soomaaliya subax ceyrisa iyadaa laga arkay qodobka afraad waxa uu ku tilmaamay tan iyo burburkii maxaabiistii soomaaliyeed oo qaarkood laga samray xaaskoodiina la guursaday dowlad waddan kastaa ka keentay iyadaa laga arkay soddonkii sano ee lasoo dhaafay deyntii caalamku nagu lahaa dowlad qaar laga cafiyey haddana diyaar loola yahay iyadaa laga arkay ciidanka soomaaliya maxamed siyaad barre kadib dowlad nidaam u samaysay oo mushaarka joogto u siinaysa iyadaa laga arkay ayuu yiri ugaas maxamed weli dowladdani dhibcahaas ayay haysataa tabarteeda ayaa gaaban faragelinta shisheeyaha waxaan haynaa sawir turkiga looga qaaday gabre iyo faarax cabduqaadir oo shiraya waad aragtee iyadoo jabuuti lagu shirayo gabre oo warqadaha u kala bedelaya wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii xasan sheekh ayuu yiri ugaas maxamed weli oo sii hadlayay ayaa yiri madaxweynaha iyo maamul goboleedyada markii ay shirayaan gabre inuu dhex fadhin jiray waad og tihiin maantana dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedyada keligood ayaa shira ajaaniibtana uma yimaadaan ayuu yiri ugaaska ayaa sidoo kale muujiyey in uu diyaar u yahay inuu sii taageero dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo uu isaga ugaas u yahay maadaama madaxweynaha beesha mareexan uu kasoo jeedo gabar la dhalatay allahu naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soomaaliya cali khaliif galeer ayaa soo dirtay fariin dhiilo iyo qiiraba xambaarsan sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya waxaa dood adag ay ka dhalatay aaska allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya marxuum cali khaliif galeer taasi oo u dhexaysay xubno ka mida qoyskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya warar muhiima oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe la aasay marxuumka kadib markii ay diideen aaska xubno ka mida qoyskiisa haweeney la dhalatay brofesor galeer oo lagu magacaabo saafi khaliif galeer ayaa shalay gelinkii hore oo dhan diidaneed in la aaso meydka iyadoo dalbatay baaritaan dhab ah in lagu sameeyo hase yeeshee waxaa markii dambe go'aan ka gaaray ugaaska beesha uu marxuumka ka soo jeedo oo goobtaasi ku sugnaa saafi waxay diidaneed laba arrin oo kale ah kow in la aaso iyadoo aan lagu sameynin baaritaan dhab ah waxaa sababay geeridiisa iyo in aan lagu aasin meel aan ahayn laascaanood oo ah halka uu ka soo jeedo kana dardaarmay balse markii dambe dowladda iyo odayga dhaqanka beesha ayaa isku afgartay in arrintaas la xaliyo warar hoose ayaa sheegaya in saafi ay ku hanjabtay haddii magaalada muqdisho lagu aaso islamarkaana isagoo aan la baarin meeska meydka cali khaliif galeer la aaso in ay sun cabi doonto laakiin mas-uuliyiinta dowladda federaalk soomaaliya ee goobtaas ku sugnaa ayaa amray in xaaladeeda lala socdo saafi maadaama ay ku hanjabtay in sun ay cabi doonto islamarkaana laga ilaaliyo waxyaabaha nafteeda khatar gelin kara cali khaliif galeer ayaa la xaqiijiyey in isla maalinkii janaasada lagu dukaday aan la aasin islamarkaana dib loo dhigay kadib markii muran xooggan uu ka dhashay in qoyska inta badan uu ka soo jeedo cali khaliif galeer ay baaritaano dheeraada dalbadeen walow wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka ay sheegtay in coronavirus uu u geeriyooday
حيسد اه دوحو غان ايا وحا اي كدالاتي حانيواد لو غوغيز تي غرونكا ديارة دها اي مغالادة مقدشو اغا اسمها مدحتويدة مامولكا جوبلان اغا اسمها مدحتويدة جوبلان ابشر محمد ايا لوغو حانيباي غرونكا ديارة دها اذن عادي اساقو كسي جيدي مغالادة نيروبي اغا اسمها وكمي دها وفديقي مدحوينة جوبلان احمد مدوبي اي مقدشو او تغي شراركي لوغاهد لي دورة شدا بالسي هولا شاقو اسي جوغي مغالادة wararka ayaa sheegaya in markii hore lagu xanibay baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga ah ee ku jiray liiska madow ee dawladda federaalka Soomaaliya ay saartay xubnaha u shaqeeya maamulka Jubaland intii khilaafka uu jiray kana mid ahaa masuuliyiinta Jubaland ee hore blacklistiga loo geliyay baasaboorada diblomaasiga intii uu jiray khilaafkii dawladda federaalka Soomaaliya ee Jubaland aseeshe waxa uu markii dambe la soo baxay baasaboor ajnabi ah oo uu watay inkastoo lagu wargeliyay in arinta aysan ahayn baasaboorka kaliya ee nabad sugida ay haysto isaga waxana ismariwa arintaasii ka dhashay uu ku soo baxay wasiirka arimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka dowlista hawada oo goobtaasii ku sugnaa kuwa oo durbadiiba si degdeg ah ula hadlay taliska nabad sugida isla markaana wada hadal dheer kadib waxaa loo ogolaaday agaasimaha in uu markaasii dhoofi karo inkastoo diyaaradii uu raaci lahaa ay markaasii ka tagtay arintan ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyay guud ahaanba dadka reer Jubaland iyadoo uu dhamaaday loo maleeyay inuu soo gabagabobay dagaalka Jubaland iyo dawladda federaalka Soomaaliya laakiin dhinaca kale waxaa Jubaland iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka ee gobolka Gada ka dhacaya ugu dambeyntiina macalin dugsi quraan ayaa waxa uu kufsaday gabar 7 sano jir ahayd oo ka mid ahayd ardaydiisa magaalada Muqdisho dhacdo xanuun badan ayaa ahayd markii laga war helay warkan dhilada leh macalin dugsi quraan ayaa sida la sheegay waxa gabar dhiganeysay dugsigiisa xilligii qadada uu ka reebay ardayda kale isaga oo u geystay falkufsi ah gabadha dadeedu waxa la sheegay inay 7 sano jir ahayd dhacdan meesha ay ka dhacday waa xaafada Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dadka arooday falkaasi ayaa isku dayay in ay dilaan macalinka balse markii dambe waxaa loo kaxeeyay xarunta dambi baarista ee CID-da falalka kufsiga waxay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba meelo badan oo dalka ka mid ah laakiin magaalada Muqdisho waxaa u gaara in caruurta falalka loo geysanayo ay yihiin kuwa is soo taraya isla markaana ay dawladda federaalka Soomaaliya wali go'aan rasmi ah ka soo saareen waxa laga yeelayo dadka falalkaasi fulinaya waxaa jira shaki badan oo ku saabsan inay jiraan hay'ado lacago ku bixinaya sidii falalkan kufsiga dalka ay ugu sii baahi lahaayeen fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino warkii caalamka oo aad kala socoteen Haga Media waa naga intaa waad ku mahadsantahay daawashada warkeena.